dagaalkan laascaanood lagu soo qaaday waa dagaal muddo dheer soo socday Nairobi baa lagu soo shiray jigjiga lagu shiray gudi 300 baa lagu soo sameeyay Nairobi na gudi 22 oo baa lagu soo sameeyay duulaan baa la soo qaaday duulaankaas waxa weeyaan duulaan ka madax banaan hartiga Soomaaliya oo daarooda waxa Soomaaliya laga dhaxbaaray maamul goboleed baa laga dhaxbaaray Soomaaliya la yiraahdo Sool Sanaagayn oo ay umada ugu sheegayaan inay gudigeen ujeeddo loo soo qaaday dagaalkuna waxa weeye laba ujeeddo marka koowaad waxa weeyaan Soomaaliya lagu dumiyo waa dowlad Soomaaliya aan jirin marka labaadna waxa weeyaan in lagu dhiso maamul goboleed saddexaad oo daaruud leeyahay oo ay xildhibaan uga soo baxaan oo Muqdisho lagu qabsado waxa la yidhi Islaam baa awr ka lumay dabadeedna markii ay awrkii weyday meel walba ka dayday ay kasoo quusatay ayay markii dambe gosheeda ka daydo tiri malaha halkan ayaa ku jira awrkii maamul goboleed aan jirin baa Soomaaliya laga dhexbaarayaa oo ICC la yidhaahdo oo meel gaar u degaan aan ahayn oo iyagu ay gaar u leeyihiin aan ahayn baa Soomaaliya laga dhexbaarayaa Muqdishona waxa la doonayaa in lagaga duro waxa dagaalkan soo qaaday farmaajo ciidankiisa baa soo qaaday nimankii nabad iyo nolol la baxay baa dagaalkan soo qaaday waa dagaal qoto dheer xadhaadigii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka soo jeedaa oo de farmaajo laftarkiisa ahaa xadhaadigii Maxamed Siyaad Barre waxay ugu sheegayaan ummadda oo ay ummadda ir Soomaali ee koonfur degan ugu sheegayaan inay u dagaalamayaan midnimo Soomaaliyeed calanka buluugga baana lagu laynayaa Soomaaliyaanu midnimadeeda u dagaalamayna waxba kama jiraan waxa loo dagaalamayaa waa midnimo daarood haddii daaroodka Soomaaliland degani uu Soomaaliland go'do daarood baa minority ka noqonaya Muqdisho iyo koonfur oo waxba heli min ayaa lagu dagaalamayaa ujeeddada kale ee ku jirtaana waxa weeye halka in maamul goboleed daarood laga soo saaro koonfur wax lagula qaybsado Soomaaliya wax lagula qaybsado oo saddexaad ujeeddada loo dagaalamayo waa taa laakiin wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed hadday u dagaalamayaan madaxweynaha dalkan looga dhiga Maxamed Siyaad Barre 2019 buu ka tilmaamay hadday midnimo Soomaaliyeed u dagaalamayaan muxuu dadka u dumiyay ummadda waxa suuqa diyaaradaha ula dhacay bareega ugu guri Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne laga dhiga irr Soomaaliya ka dhigay mashaarad baa lagu soo dhaweeyey 40,000 oo ciidamada Itoobiyaan Muqdisho geliyey 10,000 buu ku dilay oo yaab Muqdisho dhacay ku dilay suuqa bakaara iyo adduunka oo dhan buu baabiyey dundaas oo baabiyey haddii midnimo Soomaaliyeed ay doonayaan muxuu dadka u laayay labaabay doorteen farmaajo la doortay mashaarad baa irr Soomaaliya ku soo dhaweeyey ha wiya doortay iyo dil baa doortay halkii ay doonayeen inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo ummad Soomaaliyeed uu dhaqo oo ummadda Soomaaliyeed horumar gaarsiiyo ayuu wuxuu ku sameeyey kala qaybin iyo baabi'in buu ku sameeyey iyo barakicin uu Muqdisho barakiciyey 50,000 ciidanka ahaa ee isku reerka ahaa ee uu kusoo tababaray Eritrea ee maanta ka dagaalamaya laascaanood reerkooday ahaayeen cid kale maahayna daarood bay ahaayeen hadday midnimo Soomaaliyeed doonayaan oo calanka buluugga jecel yihiin oo ay Soomaali jecel yihiin maxay soomaalida u leynayaan marka madaxweyne laga dhufo qodobka kalaan ku daraya waxa weeye soomaali marka laysu wada geeyo meel kasta ay degan tahay laysu wada geeyo taariikhda lama hayo nin daarooda mooyaane nin soomaali ku laayay aanad xukumo in ilaahay baa ugu dambeeyey wuxuu kulli kashanaad ka sameeyey soomaali wuu ogtay ka dhigsantaha farmaajo ugu dambe ku xigay wixii uu ka sameeyey Muqdisho markii madaxweynaha laga dhigay wada weydiin cabdullaahi yuusuf waad weydiin wuxuu soomaali ku sameeyey maxamed siyaad barre al-ubaa sayid maxamed cabdulla xasan anigu dee ma arag nin guuldaraystay oo lagu faanay waxaasoo dhan uga wada guuldaraysteeno qaarna cidlay ku baktiyeen qaarna masquula gudahoodbay ku dhintay haddana way ku faanayaan adduunyada waxaa lagu faanaa qofka guuleysta baa lagu faanaa caalamka qofka guuleysta dalkiisa horumar gaadhsiiya aqoon soo kordhiya hal abuur soo kordhiya macno la yimaada ayaa adduunyada lagu faanaa weli nin cidlo ku baktiyay oo guuldaraystay oo jabay wax ku faana iyaga muyana maynaan arag maxamed siyaad barre meeshu ku dhintay waa la ogaa meeshu geeyada ku qashay sayid maxamed cabdulla xasan waa la ogaa waxa weeyaan midnimo soo waxaan hadalka kelmadda kaga baxaya midnimo soomaaliyeed oo loo dagaalamaya ma jiro ujeeddada loo dagaalamaya waxa weeyaan waa midnimo daaro waxa
إلى يكلك الأسقاق على درتي شو بلان بلقي السود دولي وحلقي السود دولي كلك وحلقي السود دولي عروق وحلقي السود دولي دالك عيو وحلقي السود دولي بوساسو يا طارو ذهب على قوم صنابيا خير خير بقى السوق اللي عندك على غير